الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعزه منزه عن الجهة والتجسيم وأصلي وأسلم على سيد الأبرار نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا مما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا. waxaan habeenkii dhoweed aan xoogaa soo yara taabanay tathliith waxa uu yahay trinity adigu trinitygaas ama tathliithkaasi xoogaa waa soo dulmarnay runtiina waa uun ka hadli doonaa inkastoo ayna waqtiga horta uusan noo saamaxaynin si joogto ah, laakiin annaga mar kastaba waxaan ku khasbannahay oo qorshahaygu uu yahayba fadhi kasta oo iskugu nimaadno inaan horta ilaahay isxasuusino wixii naga khaldan oo diin ahaan nooga khaldanna aan istusaaleyno, wixii aan sixi karnana aan saxno. balse habeenkaasi markii aan hadlayay oo tathliithka aan ka hadlayay waxaan sameeyey khalad oo carabku igaga dhacay. khaladkaasna wuxuu ahaa anoo oo markaasi waxaa igu soo dhacday hadalka ku jira thaalithu thalathatin qowlkii alla subxaanahu wa tacaala ee aayaddaas ku jirta aayad waa adigu jumlad ku jirta aayad ka mid ah suuratul maa-ida. marka maa-idadii anoo ugu taagantaha markaa igu soo dhacday yaa waxaan u gudbay annisa, waxaan uga sii gudbay annaxal. marka 3 aayadood oo 3 suuradood ku kala jira yaan hal mar isku keenay oo walaa taqulu waxaan iri sida u dhacday waxay ahayd walaa taqulu 3 intahu khayran lakum inama allah meeshii ahayd waxaan ka dhigay weliba 3 intahu khayran lakum inaan gaarsiiyo ma xasuusto yaa waxaan ku qabtay inamaa huwa ilaahun waaxid. inamaa huwa ilaahun waaxid taasna waxay ku jirtaa annaxal, waana qolka alla subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa waqaala allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid fa iyaaya farhabuun, isagaas ka cabsada. oo aayaddaas waxay ka hadlaysaa leedahay oo alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay mushrikiin intii waktigaasi jirta welina hadda jirta oo hadda diimaha hadda 6 ugu waaweyn la sheegayo mid ka mid ah hadda ha ka yeelanada oo ilaahayni ithnayni labada ilaah ee la sheegayo oo waktigaasi bal min almucjizaat alqur'aanna weeyaane oo ilaahay subxaanahu wa tacaala 1400 dadkii kuwii joogay kala hadlaya kuwa hadda jooga yaa waxaas qaboo jira. oo kuwii hore mushrikiinta hore waxaa jirta mushrikiin qaybo ka mid ah oo aaminsanaa in habeenkii iyo maalintu ay 2 ilaah kala abuurayaan, 2 ilaah kala wataan, 2 ilaahna ay kala leeyihiin oo ilaahay maalintii iyo ilaah habeenkii ay aaminsanaayeen. hadda waxaa joogta oo weliba calaamadahooda aad ku arkaysid ama markii diimaha la soo sawray aad arkaysaa kuwa aaminsan ilaaha sharta iyo ilaaha khayrka. marka waxaasoo dhan ka tagaa la yiri kana cabsada ilaaha keligiis ah ee koonkan dhanba ijaadiyey abuuray. aayaddaas annaxal marka saasay uga hadlaysa walaa taqulu 3 intahu waa iska soo qabsaday halkaasaan uga gudbay. marka insha allah aayadahaas dhammaantoodna mid walba waxaan siin doonaa hadduu alla yiraahdo xaqeeda aan siin doonaa hadduu alla yiraahdo. marka runtii kulley adigu caawa majliskaygan in baan ka soo qaadanaynaa
waana sii wada doona hadduu al yiraahdo oo saddexda aayadoodba ka hadalkooda hal aayadaanba ka hadli karinba dhowr majlis maaha in aan hal majlis looga hadli karinba waana ahamiyadda ay ku fadhida iyo macnaha ay leedahay oo runtii hadday aan ku tadaburno aynu nooga soo baxayso qur-aanku dhanna waa sidaas horta tadabur horta meesha kuma hayne laakiin haddii aan xoogaaba caqli ku fiirino sida aan hadda aayadaha iyo nusuusta u daliishano waa ay ka duwan tahay waana ka mugweynta majaalista aan ku soo qaadan doonana ayaan ka arki doona hadduu al yiraahdo marka caawa aan focuska saaraynaa aayadda ugu horreysay inuu ku xadgudubno anagoo intii aan ka gaarno xaqeeda siin doona dhowr majaalisna aan uga hadli doono hadduu al yiraahdo aayaddaasna waxay leedahay laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaahatin wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim laqad xaqiiqee kuwii gaaloobay kafara aladiina waa kufaar waa mushrikiin marka hadda hadalkan waa kufaar waa mushrikiin aan leeyahay yani iskama lihi wuxuun baan ogahay maan idinku laftiina waxaad ogtihiinba in ay sheeko milatul ibraahim diimaha ibraahimiyada diimaha samaawiga gebtaas ay jirto wax diimo samaawi la yiraahdo ma jirto diinta samaawiga waa hal ilaa nabiyuna nuux ku imow ilaa nabiyuna maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi hal diin oo samaawiya jirta wixii adiga intaas u dhexeeya waxaa jira diiman macmal ah oo shirkiyaad ah oo mushrikiin ay hadba dhinac ay u gedisanayso hadba dhinac kasoo gelinayso hadba wax lay samaysanayso mar 3 ilaa samaystaan mar 2 ilaa samaystaan mar ay dooli iyo daanyar ee daba ordaan mar ay sac xaarkii inta ismar hadda ku joogaba hadda 1 bilyan iyo xoogaa xaarka looda yani loodooda caabudaan oo xaarkoodaba ismarmariyaan ooba ku ciidaan waana heli kartaan hadda kulle adduunka doo isku furme iyagoo balle dhan oo xaar lo-aada isla dhacayaad arkaysa weliba rag lagu sheegayo brofesoro caaqiliin injineero siyaasiyiin madaxyaweyn oo dhan oo xaar walaaqanaysa xaar lo-aad isla dhacaysa marka kulley adigu diinta samaawiga waa diintaas alla subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa ka hadlaysa ilaa iyo nabiyuna nuux oo nebiga ugu horreey lasoo diray ah ilaa iyo nabiyuna maxamed oo aakhirul ambiyaa ah halkaas silsilad bay ku taagantay wixii ka dambeeyey waa uun laga baxbaxayo waxa diin ibraahimiya la yiraahdo diinta ibraahimiyada hadda la wado waxyaabaha cajaa'ibta leh oo hadda lafteeda ugu soo dhacda waxay tahay nimankan hadda oo yani caalamul islaami waa jihaadeynaa leh kutubta yaryarka ee buwaagta ah ee ciyaalka ay yani ku khaldaan isqarxinta iyo isdilka iyo in ruuxa muslimka dhigiisa xalaal u noqdo oo masaajid iyo kacba iyo meel kastoo lagu arko in lagu dilo laiskuna qarxiyo ee ugu sheekeeyaan waxaa ka mid ah buwaagta yararka u akhriyaan buug la yidhahdo millati ibraahim buuggaas adigu A to Z alwalaa walbaraa horta ka hadla si aan ahaynna oo dabagedisaana waxaa loogu fasirayaa in waxa ay beri ay ka noqonayaan inay ahaadaan dadka muslimiinta ah ee ahlu tawxiidka ah ee jamca iyo jamaacada ilaaliya dhiigoodana loogu xalaaleynayo adigu nimankaas marka oo jihaadiyiinta hadda waxay magac la soo baxaanba hadda waxaan u dambeeya qoladan adigu daacish la leeyahay daacish marka sida aan ogsoonahay marka ayaga wax ay soo socoto maanta marka maxay taagan tahay in oo ibraahimiyadiyaaba la mideynaa la yidhahdo dhaqdhaqaaqa horta waxa waaye waxdatul adyaan
horta marka xiwaarul adyaana lagu bilaabo markii kuwan horta la asaasayo markii la arko horta caalamul sunni horta inuu weli soo jeedo horta waxaa loo soo saaray adigu taan horta waqtiga soo qabta laakiin waqti ugu dambeeya aasiska la keenayo wax kale looma keeno in inta oo sunni uu nool yahay oo akaabir u joogaan oo muxadisiin u joogaan oo fuqaha u joogaan oo asxaabul madaahib u joogaan dee wixii raba lama jibkii raba laguma rakibi karo si jibkaas marka loogu rakibo waxaa loo keenay nimankan la leeyahay alqaacida ma waa sii horreysay waxaa loo keenay nimankan daacish la leeyahay rumaysan ama ha rumaysan maantay sunnigii suuriya aqlabiyadda ka ahaa 2 milyan oo weliba intoodii akaabirta ah weliba culimmadoodii xufaadoodii fuqahadoodii u badan yihiinna waa la dejiye 10 milyanna waxaa khadkaa lagu daray siba horta adiga geographigaba loo bedelaba geopolitikiga siba loo bedelaba waa taa asis iyo midkan oo ii sheeg malcuunkan weyn hilderba ka xun ruushka maanta hadda adigu kulley asana kulley masiibo kala maanta suuri ka ges maanta asana haysataay labadaas adiga kullaba raadleeyeen iyo shiicadan kale ayadana dee hadowsa majuusiyiintaha adigu insha allahu marka adiga tahliidkan marka aan usoo laabano marka sheekadaas marka yani yaan kasoo gudbin waa taa marka waxa adigu si usoo socotay xiwaarul adyaankii lagu bedelay waxdatul adyaan maanta ibraahimiya diin ibraahimiya la yiraahdo ayna horboodayaan weliba ibnu salmaan iyo ibnu kii kale muxuu ahaa ibnu zayd adigu rag adiga barbarka islaamka liqaaya ay gaartayba in maanta hunduuska hadda masaajidadii islaam ee dhisnaa 300 sano iyo ka badan inay dumiyaan ayagana macaabid dibiyo ay ku caabudaan looga dhisay khaliij weliba meeshan hadda la leeyahay dabay taas adigu marna waa ka hadlan marar kale oo kalena waa ka hadli doonaa haddii la yiraahdo marka fikirkaas tahliidka ah alla subxaanahu wa tacaala 1400 oo sano iyo ciddii qabtana sheegay ugana digay inay kafarana yihiin cadaab aliima oo gubis darana u dambeeyana oo u sii sheegay maanta annagoo sunniya oo islaam ah oo islaam saxiixa haysanaa leh haddii oo trinity inta luuqan loogala soo geliyey muddo hadda ka yar dee waa markii maxamed ibn cabdiwahaab iyo noo yimaadeen iyo ninkii oo la oran jiray hanfrey nagala dhaadhiciyaba in ay tadliiskaasi tawxiidka saxiixa uu yahayba marka qodobkaas isaga ah kulley intaas horta caawa uga gudbaynaa waana halkaasaana kasii wada doonaa haddii la yiraahdo waa waxaan ruuxa muslimka u banaaneen muslimna uu ku ahaan karin inaad trinity ama tathliith aad aamintid see adoo muslim ah aad trinity ama tathliith u aamintay waa su-aal isweydiin badan ma jiraa ruux muslim sheeganayo oo trinity aaminsan waa su-aal labaadoo daba taal labadaas su-aalood iyo su-aalo kaloo meeshaasi ku jira fadhiga ka dambeeyaan halkaysa kasii wada doona haddii la yiraahdo caawase waxaa dabka noo saaran oo inaan tacliiq saaro aan rabay kana hadlay waxay tahay fadhigii hadda ugu dambeeyey ee iskugu yimaadeen madaxda adduunka kuwoodii ugu awooda badnaa ugu dhaqaalaha badnaa ee G20 la oranahay G20 waa adiga madaxdii waa adduunka ugu sareysay kuwoodii hada wasar wax ka waaba inta la og yahay ayagana sheegtaan la wada ogol yahay marka ma kula tahay inaa haddii aan ku iraado raggii meeshaas ugu tegay fictional leader ahaayeen leaders aan haddaaba niraahno
ما بينا كوشين مسوارون ما يوارون oo hadda raggaas hadda caalamka ugu muruqaha kuusan ugu dhaqaalaha badan waxaa meeshaasi ku shiriyey madaxweynahoodii taas waxaan u maleynayaa inaad si fudud aadan u qaadan karin oo madaxdii adduunka madax sii leh yacni waa wax oo loo qaateena oo meesha ku jiri kara laakiin waa ku jirtaa waana wax jira aana ku caddayn doono haddii aad baaris samaysidna aad heli kartid oo waxaan jira in ay wada ognahay inay jiraan dad oo lagu tilmaamo inay behind the scene ay wax ka kontaroolaan oo xagga ficiis oo ma'suuniyaa jirta freemasonaa jira xaggay ka tahay waa shaydaan caabudiyo dajaal caabudiyo horta waa dajaal caabudiyo laakiin dajaal caabudiyadii inay maanta kontaroolka u hayaan raggii adduunka ugu awooda badnaa dhaqaalaha badnaa barka arrin calaa kulli xaal meeshaasi waxaa iskugu arooriyey sanad walbana kulmiya qoladan freemasonka la yidhaahdo nin ka mid ayagaasaana hogaamiye u ah farana wixii laga rabo wixii ay sanadka hore khaldeen ka saxa una sheegay khaladka ay geysteen dibna inaysan ugu laaban sanadka soo socda waxay sameyn lahaayeen halkaa ugu sheega weliba si gooniya la kulmo mid walbaba gooni u qaabilo yiraahdo niyo saana ka tahay saana sanadka la rabaa iyo hada uu sahal ninka isaga ah waa nin professor lagu sheego balse la yiraahdo World Economic Forum yuuba chairman ka yahay founderna ka yahay ama taas aan sidii kiniinigaba oo laqno nin waa ruux waa samaysan karaa organization oo NGO ah keligiis u samaysan kara ama ayagoo kooxay samaysan karaan laakiin see ku awooday in intii caalamka ugu awoodda iyo dhaqaalaha badneed inuu intuu kulmaysto sanadkiiba mar ooba u qudbeeyo see ku awooddaas xagga keen taasaa su-aal isweydiin u baahan su-aashaas marka jawaabteeda waa ay fududahay sida noogula sheegayo isaga laftiisa xataa founder kama aane waa wax uu markaa adiga calaa kulli xaal ninka isaga ah waa nin professor ah waa si kooban hadda usoo koobayna taariikhdiisa oo kolley kama aynan gaarayno laakiin mar walba wixii looga baadan soo qaadan doonaa hadduu la yidhahdo Switzerland iyo dhalashada haysta asalkiisana Jarmal buu ahaa horaantiisiina Yahuudi buu ahaa saas oo tahayna waxaa lagu sheegaa inuu mulxid yahay oo inta kasta dadkan la yiraahdo uu yahay oosan diin lahayn laakiin diin waa leeyahay waa nin ma'suuniya oo dajaaliya oo dajaal caabudo ah oo freemason ninkaas asaga ah kulley waxyaabaha horta oo sanadihii hore laga sheegi jiro oo lagu eeday waxaa ka mid ah in mushaarka uu qaato uu yahay sanadii 1 milyan iyo hayaay oo xataa Switzerlandka iyo dadka Swisska ah xataa adigu waa ka doodaan ka qeyliyaan wax laga soo qaadan malaha balse xataa inuu taxi xataa xareynina la sheegaa laakiin markii adigu xataa la soo dhaway oo mar maxkamad la geeyay waxaa lagu dooday in ururkan uu dhisay oo ku maalgeliyo oo maalgelinta xagga ay ku socoto dhaqaalaha adduunka teknolojiyada adduunka waxaas looga ariminayo lagu bixinayo uu ku bixiyo yaa awooddaas u siiyey ayadana waa kulley waa su-aal baaris u baahan ninka isaga ah waxaa la yidhahdaa Klaus Schwab waana idinkaga dhacaya kulley sawirkiisa waa idin tusi doonaa hadduu la yidhaahdo iyo wuxuu uu fadhigan hadda ka yiri ninka aan idin sheegayo madaxweynaha adduunka ah iska barta waa ninkaas adigu 70 kor waa u dhaafay odaygaas dhacsan waay odaygaas maanta adduunka u taliya ama rumayso ama ha rumaysanin khudbadiisaas oo meesha ka jeediyey adigoo boontiyo yaraan ka soo qaadanayna hadduu la yiraahdo
kama wada gaaro laakiin dhowr boontaa kasoo qaadanaya. waxaa hadaladiisa ka mid ahaa inuu yiri we can speak about a multi-crisis and economic, political, social and ecological and institutional crisis. Who created this crisis? in la weydiiyey yaaba horta create gareeyey hadda waxaan uu noo sheegayo oo economical problem jirto, political, social waxaan uu daldalay institutionalki yaaba ku tumanaya, sharciyada yaa burburinaya, dowladda yaa burburinaya, yaa waxaan dhan abuuray. wax isweydiinaya ma jiraan. asoo dhibaatooyinkaasaana haysta waana ka gudbeynaa, waxaana uga gudbeynaa uu taagan yahayba adiga system cusub oo hadda dhismihiisaba aan si transitional aan ugu guda jirnaba, oo weliba waqtiyada soo socda sidii hirarka tsunami oo kale yuu iskaga daba dhici doonaa buu yiri. hadalkiisa taasaa ku jirta. wuxuu kaloo yiri what we have to confront is deep systemic and structural restructuring our world. restructuring our world. waa cajiib. yaa kuu xilsaaray inaa horta aad dib aad u foom gareyna oo dibaan u dhisaa dunia cusubaan dhisayaa aad tiraahdi, iyo dhismahan cusub cidda kula og iyo cidda oo aad awooddaas ku siis waa ay shaqsi ahaana de shaqsi caadiyo iska macalin oo aad batahay, dowlad ahaana Switzerland oo iyadoo lafteeda dowladaha yararka ka mid aad kasoo jeedaa. waa su-aal aan meesha lagu weydiin in la isweydiiyo samudan. hadaladiisa waxaa kaloo ka mid technology uu yiri will change completely what we are doing at this present time, not what we are doing. iska dhab technologyada waxa hadda aan sameynayna oo aan hayno ayay bedelaysaa, iskaba dhaaf uu yiri inay bedesho kaliya. but wuxuu yiri also our identity, aqoonsiga jiritaan ahaaneed ee bini-aadanimo lafteeda wax ka bedelaysa. waa markaas uu sii raacinayo sidii hirarkii tsunami oo kale wax isku bedeli doona, teknolojiyadu wax u bedeli doonta. oo identity markii la yiraahdo hadda lafteeda sheekada socota maxay tahay in ruuxa ninka yiraahdo aniga horta maba aqaanin nin iyo naag waxa ahay, naagtana sidoo kale oo bal yiraahdo ninkun uu soo istaago aniga nin iyo naag waxa ma ogi, naagtana soo istaagto aniga nin iyo naag waxa ma ogi. adiga sheekadan genderka adiga ilaa iyo 5 ilaa 6 qoobood ma aqaan wax noocaas ka dhigaane taasaa la meel marin way jirtana. isbedeladan ee marka teknolojiyada wadata uu leeyahay waana imaanaysaa, waana ismarsiinaa oo transitional time hadda lagu jira uu xataa khudbadiisa ka mid ahayd uu ku leeyahay jaaba hadda waxa waaye adiga bilowgeed waa la arkaa oo Canada hadda ka taagan tahay, meeshaan hadda oo Sweden la leeyahay ay ka taagan tahay, Jarmalka ay ka taagan tahay. oo Jarmalka hadda waxaaba sharci ka ahba adigoo markaan khaniisnimada waxa laga yimaadaba daroogada caadiga ee marwaanada la leeyahay bas driverka ka gada ninka driverka ee baska ama taxiga aad ugu galaysid yaa ka gaday ku siinahay oo waxa ka gadahaya sida tubaakada caadiga ee misaska loogu gado kala loogu gada uguna qaybiyaa waa si public aan la hadlahay. taas ayada marka maxaaba ka rabtaaba oo kaba sii xageysaba. Sweden hadda waxay soo rogtay in galaas oo ii sheeg dabaasha in ay ardada weliba kuwada weliba adiga ciyaarka yararka ee primary iyo kuwaas inay qaataan
waa adiga galaas ka mid ah waxbarashada weliba buundooyinka lagu xisaabiyo. Dabaashaas marka cunuga soo uga qayb galaya wiilka iyo gabadhaba xataa kastuuma ma lagu reebayo. waa sharci haddaad ogolaan oo waalidku ogolaanin daaqadu ka baxaya xataa sharcigiis ashiga galaya. taasna qoysas badan oo kasoo laabtay ooba kasoo cararay weliba xataa waxaa la hayaa dad waaweyn oo sababta ay uga soo guureen ama uga laabteen oo weliba adigu Soomaalida horta kolley waa adigu ay wuxuuda duub waa qarsadaane waa lagu yaqaanaa dhaqankaasna waa dhaqan nifaaqeedka caado aan hadda caadada u yeelanay. laakiin dad adiga waxaa jira oo xataa idaacadaha waaweyn ka hadlay oo aljaziiraba ay ugu horeyso oo sababta ay uga soo laabteen ay tahay ama uga soo guureen in taaba loo taagan yahay oo hadda cunugii aad tiraahdo galaaskaas baa haba tegin ama ha ka qayb gelin adigaba lagu maxkamadeynayo ilaa heer sharciga laga laabtay iyo istaagayso. Canada hadda maxaa ka jira sharci dhan oo waxaa loo soo saaray cunuga haddii uu waalidka ay kala hadlaan ay yidhahdaan waxaan oo iskuulkaleda kugu dhiga horta iskuullada dhanba macalaa Mareykanka waxaa sharci ahba in oo galaas ahaanba loogu sharxo ciyaalka primarigoodaba koowaadba weliba adiga primariga adiga galaaskaba koowaadba marka ay bilaabayaanba oo waxbarashaba iskuul bal aadayaanba in horta kooba galaas oo dhinacaan galmada lagala hadlayo waxaasba loo bilaabo ilaa cunuga ama gabadha laga dhaadhiciyo in ay genderka ay yihiin ay isweydiiyaan oo ay yiraahdaan ma horta waxa weeye adiga gender affairs lagala hadli loo sharxi kulley ana horta falaka alxamdu meel oo calaa kulli xaalin. marka Canada maxaa ka taagan oo sharci ahaan ah cunuga haddii uu waalidkiis uu kala hadlo yira waxaan oo la sheegay ama ay ku soo qoraan waxa ka jira ma jiraan ninaad tahay wiilaad tahay hada wasaalan anaga waxaas ma ogolin waa dhaqankayga ma ogol ama diinteeda fiis hadiiba ooba kala hadlo waxaas u sheegaba dacwa laga geen ilaa heer la gaarsiiyey in cunugiiba laga qaataba. taas ayadoo xataa aan Soomaalida adiga ka hadlaysa arkimaysa wax kale oo ay ka hadlaan waa firs wax kale oo taroob kale iyo meelo kale iyo Ali Aboodo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayiri iyo xagga ka dhacday iyo waa asaasana iyo hadda reer hebelnaan iyo baan Allah iyo adigu waa un dad munaafiqoobay waxay nifaaq lagu yaqaanay oo munaafiqiin lagu yaqaanay meel la fadhiyaan arrimahan mujtamaca ka dhex mujtamaca dibadda ku dhool hadda waxa inta badan oo siyaasadda Soomaaliya ku wareeray oo ka hadla ama meelaha fadhiyo dhanba waxa adiga community ahaan u haystaan ma soo hadal qaadayaan. laakiin Soomaaliya iyo xamar waxa ka dhacay xagga ka taa iyo antaan anaga reer hebel haddaan nahnay iyo waxaasay ku wada mashquulsan yihiin. marka haddii uu marka waalidka isku dayo inuu cunugaasi inta uu kaxeeyo oo meeshii dhaqankiisa iyo diintiisa ay ka jireen uu la aado sharciga Soomaaliga oo ka gubanaha lagala laabanayaan waa sida jirta dad oo muslimiinana ay ku dhaceen kulli ilaa iyo hadda Soomaali saas ku fikirtay ama sameysay jiro wuxuu dhan waa hulaabsadaan wax walbana waa sameeyaan wax walbana waa yiraahdaan garinkana waa tirtirtaan waa xarfaan dhinacaas markii loo fiiriyo waa xarfaan iska noolaada. marka tsunamigaas oo hadda ninkan oo adiga asbuuc ka hor jiituna ugu hor qurbeynayay jaaba waa bilowdeen waxyaabo waaweyn oo fara badan oo la sugayaana jira. kulley meel aan joognaba ilaahay hana badbaadiyo shakhsigaasi iyo kulley ashkhaas fara badan oo adiga kulley adigu un hadda un caalamkan kulley dajaalin iyo dajaal cabudiyaalaba hadda la wareegay ba meeshu ayaga iyo ilaahay kusoo kala baxaan iyo wuxuu ilaahay ka damacsan yahay
وقتها أديننا هدو الإرادة اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيتها ولا غافلا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم.